بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ومهدسنتهين دمانتين مقعيقوا ياسول إبراهيم دقن يتبوري رير ستوكهولم يو دمان مرتي شرفتك سو قيب قشي وغور يوحوغ رماه دبدا مستر عثمان عبد الله سحرديد عضاني نادركي عثمان عمر دول حيريها قارة يوروبيا أمريكا قدوميها جرماني oo isaguna safar dheer inoo soo galay male maqlayaa minka insha Allah ha dhamaan waxaan salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay mudanayaal marwooyin waa mahadsantihiin kullay hadalku iska koobnaan doonaayo ma hadal badni laakiin waa hawl badanahay waxaan idin sheegayaa hadalku kullay waa liiga wanaagsan waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala isku keenay halkan nagoo caafimaad qabna ayaa mahad koobaad iskale marka labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha mustaqbalka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha ku-xigeenka mudane Maxamed Cali iyo xogayaha arrimaha dibadda oo wafdigan hogaaminayay Mr. Cadaani xogayaha qaaradda Yurubiya Amerika Ismaan Cumar Dool oo isna safar inoo soo galay عبد الفتاح عثمان عقال ويسقون شرمل كينوغي يمد قدومي عبد الله محمد عبد الله كاهن ويسقون هالكن هولوين انت صورن تاجنا وكشقيني سيد المناسبة ده نوقف سومي لهيد قد دي لا شقيني سوى والهالكي عبد الرزاق ظاهر وهاوشان سوق من قابينا ونم هدنقيا وحنم هدنقيا وكلا أبو كورد عبد علي دمان مروان يونس أو سنح يرينتي نوتشوجي دمانتين ومهدسنتهين انت صاران تهدان كجبحو سيدا لقوا ذا لواتشي ماشان هول بدن باينات هلا هاوش أصلا واحد وباهن تهاي إنه نسوي ذا شراء وقبلنا كل جي واحد ما قبل كره هديدان إلى شقينين عبد الساق واحد وقام هدنا قيا ضد مدرسان أو سكوت دوبان إنه يقول ريشي inta aan xilka joogo waxaan ballan qaaday walaal halkii aad gaarsiisayna ka sii wado inta karaankayga ah waxaan rajaynayaa muhiimadda qodobkiina ugu dambeysay marka ay qabataan waxa idinku dambeeyay inuu Cabdiraxmaan guuleysto aniguna halkii ma ka sii qaadi doonaa dhammaan inta aan meesha joogo waxa ugu muhiimsan aynu doonayna inaanu dardargelino waxa weeyaan dhaqaalaha xisbigu kharash badan baa ku socda hawlo badan baa la qabtay waa ogtihiin wadankeeni labadii gole gacantu xisbigu ku dhigay waxa soo dhanna kharash bay ku baxeen aad iyo aad wax idinka rajaynayaa sida aad u soo camirteen inaad midlaamka xisbigana u soo camiri doontaan anigu waxaan ballan qaadayaa inta aan meesha joogo inaan cadaalad iyo sinaan kula shaqayn doono inta aan xilka joogo waxaan dhisi doonaa guddidaas oo ka koobnaan doonta dhammaan inaanu sidii Cabdirasaaq systemkiisii aanu ku sii shaqayno oo gobol kasta aanu u sameeyno guddi iyo gudoomiye ku-xigeen iyo ilaa xoghaye oo gobolka caasimadda la hoos yimaado insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu isku nimaadno xaflado badan nagala soo qayb qaadatid walaalaad halkii nagala shaqaysid xubin muhiim ah noo noqonaysaa kaamar mimayno runtii marka aad iyo aad baan ku salaamayaa dhammaan wada mahadsantihiin waxaan ballan qaadayaa inaan si siman oo cadaalad la idinku shaqayn doono inta aan xilka hayo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga ila soco ee shirkadda Telesom si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombiyuutarkaaga adeegga shirkadda Telesom ila soco fleet management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga real time monitoring mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo ogeysiiska badbaadada haddii uu gaadhigaagu socdo waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom ila soco waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yar yahay iyo waqtigii ugu dambeeyay ee saliidda laga bedelo intaa waxa ku dheer in shirkadda Telesom ay kugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaato iyo mushaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso
si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga ila soco fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashada ka muuqda taya waa Telesom.